iyadoo dhowaan doorashadii aqalka madaxtooyada ee loo dareeray lagu doortay musharaxa madaxweynaha mudane muuse biixi cabdi isla markaana la filayo inuu soo dhiso dowlad cusub ayaa wuxuu dhowaan ku dhawaaqay in uu soo dhisi doono dowlad tayale oo tiro yar. Haddaba dowladdaasi sida ay noqonayso ayaa dadweynaha reer gebiley waxay ka dhiibteen fikirkooda ku aadan dowladda loo baahan yahay in la soo dhiso, iyo weliba meelaha muhiimka ah ee ay isleeyihiin baahi weyn ayay u qabaan dadweynuhu. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen sidan: muuse biixi cabdi, waxaanu noolnahay dhalinyarti gobolka gebiley, waxaan madaxweynaha kula dardaarmaynaa baasdayase bararkan baahay maceeshadan cirka maraysa inuu wax ka qabto horumar baan gobolka gebiley horumarkiisa waa inuu ka shaqeeya madaxweynuhu. Waa sheekh ciise cabdi kana tirsan dhalinyarta cuslaatee degmada gebiley ama gobolka gebiley. Horta tan maray aniga hadalka madaxweynuhu uu weydaaqay in loo duceeyana waa jeclay. Qodobka qura ee ku darsanaya waxa weeye dowladdii uu koobay ha koobay qurbajoog iyo qurbajooga ha kala saaro 20% qurbajoog waa yeeshan oo laba kaar leh kuwii kale dalka jooga ilaahayna kugu wasturo kulmiyaan uga kulmiyaan sugan. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliland, gaar ahaanna waxaan salaamayaa xisbiga kulmiye, gaar ahaanna waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada madaxweynaha tagayna, waxaan leeyahay nabadgelyo iyo caleemo qoyanoo ku wadayno, adiguna ku soco iyo caafimaad ayaan adigana. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad marka ugu horeyso horta ansixiso gobolka Gebiley ood ku dhawaaqda ansixiisa. Intaasoo madaxweyne oo na soo maray, mid walba wuxuu lahaa waan ansixinayaa, waan ansixinayaa, waan ansixinayaa. Ansixi aad u kaa doonayaa horta. Marka labaad waxa weeye, annagu beeraley baanu nahay, waxaan doonaynaa inaad beeraha wax nooga qabato, dooxyadana noo xidho. Beerahaasaanu anaku imika garowga uu noo baxay, cidna ilaahay mooyaena cidan u baahannay ma jirto. Nin adiguna soo dhiso lagu kalsoon yahay, waanan kuu ducaynayaa. Dadku hambalyay kuu soo dirayaan, laakiin anigu waan kuu ducaynayaa. Waxaan ku leeyahay ilaahay ha kugu xil tiro, xil culus baad qaaday. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan xogaayihii hore ee dowladda hoose Axmed Maxamuud Afe iyo maayarkii hore ee degmada Gebi Aadan Maxamed Bade. Iyagoo ka hadlaya fikirkooda ayaa waxay yidhaahdeen musuqmaasuqana waa shay aafiyey dadka. Waxaan ugu dagaalama karaa dowladda markii la dagaaltay musuqmaasuqa, waxaa kor u kacaya dakhligii dowladda. Dowladdu magay dakhli heshay wax qaban kartaa. Waxaan leeyahay dowladda cusub waa inay horta u dagaalto musuqmaasuqa, waa inay samaysaa tiim laba tiim istaba wareega oo hortooda, waayo mid kelii waxaa laga yaabaa inaanu siila doonin waxba u wada qaban, waa in la helaa mid labaad oo